wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa maanta ku wareejisay gaari nooc abaska iskuulka ay dhigtaan dadka dhagaha ka naafada ah ee lagu magacaabo Cabdiwaayir oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdhe. Kulankani ay wasaaradda waxbarashadu ku wareejinaysay gaarigan ayaa waxa goob joog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, wasiir ku xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Ugu horreynba waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Wasiir Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay iskuulkani inay dhigaan macallimiin dhagaha ka naafa. Oo ah kan xagga dib taagan oo baahida iskuulka ugu talagalay inuu wax ka qabto. Haday tahay qaadista ardada iyo wixii kale oo iskuulku marba u baahdo gaadiidka. Qaybta dadka naafada ah waxbaristoodu dalkeenna aad bay ugu yartahay. Qiimo weynna waxaa moodaa inaan dadweynaheennu siin. Waxaynuba caado u leenahay inaynu badanaaba dhaliilo ama yasno ama aynaan qiimayn oo dareen aynaan u lahayn dadka bulshadeenna ka mid ah ee naafada ah oo qayb ballaaran ama weyn oo bulshada ka mid ah. Dadkaas wax kaloo ay qabaan ma jiro, xumaan kaloo ay qabaan ma jirto. Waxa weeye Ilaahay u baa naafo ka dhigay waxyaadkooda qayb ka mid ah naafooyey. Dhammaantood waxbay baran karaan hadday dhagala yihiin, hadday indhala yihiin, hadday si kale naafo u yihiin, hadday lugaha wax ka qabaan, dhammaantood waxbay baran karaan. Waxbarashadooduna waxay noqon kartaa mid qiimo u leh sida dadka aan naafada ahayn waxbarashadooda. Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulkii iskuulka oo kulankani goob joog ahaa, waxayna ka warbixiyeen iskuulka iyo sida ay waxbarashadiisu u socoto. Sidoo kale waxay maamulka Xuseen dhaqaalaha lagu iibiyay gaarigan inay iska kaashadeen guddida iskuulka iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland. Waqtiga ahaan jiray Cabdi Axmed Aayir 2011-kii ayaan ugu nimid xarunta gobolka Togdheer, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Waxaan ahaa shaqsigii nala sameeyey dadaalkii intan leeg maanta halkanaan soo gaarnay. Iskuulkiina nala dhisay, gaadiidkanu nala baadi doonay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinay ilaa xataa la'aan aan imika nala socdo. Guddiyada iskuulka oo dhanna dhammaan waan u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Iskuulka magaciisana waxaanu runtii ugu ku maamusnay oo ugu magacdarnay Cabdi Aayir Burco School for the Deaf. Runtii gaari wax badan ka tari doona baahida dugsigu uu qabo. Iskuulku waa iskuul runtii muddo soo jiray. Runtii haddaanu nahay guddida gacanta ku haysa dugsiga, boska aad arkaysaan, waxaanu ka ururinay lacagta yara kabka ah ee dugsigu uu ka helo. Runtii dowladda oo wasaaradda waxbarashaduna runtii ay aad iyo aad ula dadaashay. Dugsigaasi wuxuu ahaan jiray dugsi dayacan runtii oo macallimiintu ay la rafaado. Laakiin intii uu kabkaa helay runtii wax badan baa u qabsoomay. Waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka cusub iyo wasiirka xigeenkiisa iyo agaasimahaba runtii sida runtii ay niyadsamida iyo wanaagga ay u muujiyeen macallimiinta iyo guddida iskuulkaba. Waxaanu ku dadaalaynaa insha allahu tacaala inuu horumar ballaaran. Ugu dambeyntii wasiir Faratoon ayaa waxa uu gaadhiga ku wareejiyey maamulkii iskuulka. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.